وحين سو مرني وقتي أرق أو عيد مرة يدت كسو مالية أي كسو شقيين عبسي إيوس فندد أو قفكو سنحرو هاين إيرو كتغو غوبها أو كشقينا يا أما حفيسية دولدة أو كعبسنا ينجد كلوغر أما كعبسنا يا موقال كدولد مدى إن لغو صورها دولد مدى بينو كحرقونينا حلقان أي نهاد جوغنينو غوبها أو كلي ينو كعويرينا meel badan oo halkan oo kala ho den caasimada kamid ahna sidana oo kala loogu caweynaya ila tahay moral ahaan dadkeenu way kobceen oo fiican yahay dad ahaan wax la yiraahdo dhaqaale ahaan meel fiican baynu mareyna qaybta nabadgelyada wadooyinka saraakiishu madax bay ka ahaayeen kuwa joogay 3 sano kuwa 5 sano joogay iyo kuwa aan garan baynu waqtiga joogeyno muddo dheer iska joogay inta way isugu jiraan لكن كررسيمها وحقبت موغضة ركسي ذا نوكالي مدن كومان صوبان ديغي وحان مالين يا إني نجرين سراكيشو وحوي قبتين كووا انت تبرتو ذا أما كران كو ذا وي قبان ايين كووا دارتان ديساي كووانا حافيسي ذا نبي ديسين يا حبسيغن oo ay maareeyay ayuu ay aragtidooda ay lahaayeen laakiin de waqti bay joogeen waxay joogeen waqti sanada ay joogeen laakiin laba sano iyo laba bilood aan dhaw iyo muqaalkan aad u jeedaan quruxda badan runtii waxay ka turjumaysaa dhalinyarada shaqada ku jirta aragtida hoggaamiyeed ay leeyihiin ayay ka turjumaysaa in ay soo kordhiyaan fikrado cusub oo markii lagaaga sheekeeyo ee lagu soo bandhigaya aad isleedahay dib markaad isu fiiriso suurtagal kuma aha inaad hirgeliso oo qabato oo budget iyo maskax iyo hawl u baahan in ay iyagu la yimaadaan fikrado kale oo ka fudud midaad aad ka fikiraysay oo durba sidan wax u beddeshay inay la yimaadaan runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa waxaa kaloo aan rabaa inaan u mahadceliyo ganacsatada soomaaliyeed ee qaybta ka ah dib u dhiska ciidanka booliiska hadday noqoto xaruntan iyo hadday noqoto xarumaha kale ee hadda dhismuhu ay ku socdaan ay ka mid tahay laanta socotada ama meesha cagadiig xaruntii cagadiig ee weynayd qayb ka mid ah runtii waxaan dhihi karaa dadkeenu dowladnimada bisaylka dowladnimada ay qaateen iyo rabitaanka dowlad wanaagsan inay helaan wax maaragtay lagu la barbar dhihi karaayo ma jirto muwaadinka soomaaliyeed wax wanaagsan markaad u sheegto oo tiraahdo ni waxaan waxaan rabaa inaad wax ka qabto wax ka bedelo inaad caawisaan rabaa waxaa suurtagala sideen kuu caawiyaa inuusan ku dhihine baahida inta uu wax ka qaban karo isla markaa go'aankeeda inuu qaato uu ku siiyo ayaa 900 maaragtay ay u badan tahay marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waxgaradkeenna iyo ganacsatada soomaaliyeed oo si qiimo badan hadday noqoto sugidda amniga iyo hadday noqoto dib u dhiska maaragtay xarumaha ciidanka intaba qayb weyn ka ah sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda amniga iyo wasaaradaha qaybta ka ah ciidanka booliiska oo wasaaradda gaadiidku ay ka mid tahay inay maaragtay sida wanaagsan ee dhiirigelinta leh oo ay saraakiisha ugu bogaadiyaan shaqooyinka ay qabanayaan iyo tusaalayntooda intaa iyaga waan iyagana waan uga mahadcelinayaa ciidankani hadduu dhismo oo kaabayaashiisa maaragtay xirfadlayaasha laga dhiso oo xarumaha uu ku shaqaynayo la dhiso oo qalabka uu adeegsanayo laga maaragtay laga taageero oo la dhiso waxaa la dhihi karaa 900 dalku cadaaladiisuna way hagaagaysaa ammaankiisuna wuu hagaagayaa ciidamada kale ee amniga ee ciidankan booliiska ku caawiya amniga gudaha 500-600 haddii ay maaragtay ama wax ka yarba hadday ku caawiyaan inta kale ciidanku wuu dhammaystiri karaa dhaqaalaheenna kobcaya bilicdaa kobcaysa
aragtida iyo xirfada kobcaysa waxbarashada kobcaysa dhinac kasta dowladnimada businesska iyo ganacsiga ayaa kordhaya oo waqti kasta maaragtay loo soo jeedaya oo qofku uu ku xisaabtamaya nabadgelyadiisa iyo siduu asagoo balqaba u gudan lahaa waajibaadkiisa u gaarka. marka runtii inaan isugu tagnay ciidanka booliiska oo aan lagu haynin aan lagu hallaynin keliya bajetka yar ee dowladdu ay siiso iyo saraakiisha markaas u xilsaaran keliya inaan lagu hallaynin ganacsatada soomaaliyeed iyo waxgaradka soomaaliyeed siday haddaba u barbartaagan yihiin inay u garab istaagaan. marka runtii cid kasta oo naga caawisa dhismaha ciidanka booliiska waan uga mahadcelinaynaa. waxaan ku jirnaa waddan hadda soo kobcaya oo runtii si xawli aan dhihi karno dib u dhiska wuu u socdaa dhinac kasta markii laga fiiriyo kaabayaasha dalka. waxaan rabnaa sidaan u dardargelin lahayn inaan u xoojinno maaragtay xirfadda iyo maaragtay qalabka ciidanka booliiska uu ku shaqeeyo. inta inaynu xoog aan u dardargelinno ayaan u baahannahay. waxaynu soo marnay waqtiyo adag oo ciidamada iyo dadka soomaaliyeed ay ku soo shaqeeyeen cabsi iyo rundud oo qofku uusan xor ahayn inuu ku tago goobaha uu ka shaqaynaya ama xafiisyada dowladda si xora inuu u tago uusan keri karin oo ka cabsanaya in jidka loo galo ama uu ka cabsanaya muuqaalka dowladnimada in lagu soo raaco. waynu ka nimid maantay taas tii ay canab xildhibaan hore canab xasan ay ka sheekeynaysay goobjoog baan ka wada ahayn. waxyaabo kaloo ka foolxun baynu soo marnay laakiin maantay dowladnimadii baynu ku xaragoonaynaa. xilligan aynu hadda joognayno goobahan oo kale aynu ku caweynaynaa meelo badan oo halkan oo kale ah oo caasimadda ka mid ahana sidan oo kale loogu caweynayaa. marka waxay ila tahay moral ahaanna dadkeennu way kobceen oo uu fiican yahay. dad ahaan waxa la yidhaahdo dhaqaale ahaanna meel fiican baynu maraynaa. amni ahaanna deewaatan oo halkan aynu fadhinaa xilligan siqda dhexaa. marka waxaan leeyahay aynu horay u soconno. aad iyo aad baad u mahadsantihiin.